aragtiyaha iyo hoggaanka aanu qaadnay iyo leadershipkayaga ayaa na farayaa wax badan oo aan masaalix annaga noogu jiray inaanu ogolaano haatan iyo dan markaanu aragnay abaabulka qabiil ee la samaynayo markaanu aragnay kala qaybinta ummadda reer Soomaaliland lagu samaynayo amli keerle lama odhan jirin yes baarnaanka waa la ogolayay wana biixay khasab ku tahay inuu ogolaano المعارض ترى ما كان معارض يسمي انا لا فيك اها حسب ابو هاي خبطنا بعض النهي لكن انا جاي حسب دي كل مية هي معارض معارض في يد برلمان كي يجي تشوفي بانك ولا داير برلمان كا انت انا ما بتقول تقول انا قول انا في الدقن تو برعاي بربراي عرقاوي جميل ايوه ما انا رتشري ما حوالي واكل كملي كيرلي اللي ما رتشري yes baarnaanka waa la ogolayay wana biixay khasab ku tahay inuu ogolaado anigay khasab ugu tahay in la ogolaado maxaa beerama loogu cararaya laga abaabulo in nabadgelyadooda loo burburinaya maxaa loo gobolcelto loo burburinaya maxaa buurta gacanlibaax yaalla mayna bixay sariir u taallaa lagu soo inqilaabaya waxaan leenahay annagu markaa dadweynaha sharafta leh aqoonteenna aynu soomaaliya kaga duwanayn dadka reer Soomaaliland haddii aynu nahay arrintani waxa weeye togetherness sidaynu wada nooleyn ee go'aamadii hore ee shirbeeladadii kusoo hogaaminay aynu xadiqalameedka kusoo sameynay aynu dastuurka usoo gudubnay aynu xusmiyada siyaasiga ugu soo gudubnay inaynu dariiqii hayno annagu dadka dariiqii ka leexday ma nahay waxyaalaha siyaasiyan wixii dalka ka jira aanu u bedelay dulqaadka u socodnay maanta halkaana lagu hayo ee aanu faysal ogoleyn ee cirra ogoleyn ee aanu iyaga u yeelay waxa ka mid ah dalka waxaa lagu xagaa xeer nambar 91 xeerka 29aad iyo xeerka 14aad ayaa haga arrimaha doorashada waxa inoo yaalla inta markii sanadada mar la sameeyo ururada siyaasiga waxaa la yidhi ururada siyaasiga sanadka doorashada madaxtooyada yaana ka qaybgelin labadooda xusmiya mucaaridka iyo kulmada qura ka qayb galo annagu maddaasi midaan ogol lahay maaha midaanu aaminsannahayna maaha waana mid xeerka ka go'an markaanu aragnay dariiqa aan siyaasiga ahayn in labada xusuu mucaarid ay ku socdaan markaanu aragnay abaabulka qabiil ee la samaynayo markaanu aragnay kala qaybinta ummadda reer Soomaaliland lagu samaynayo ayaa waxaan ogolaanay xaga annagu annagu lahayn inuu madaxweynuhu ogolaado taa inuu saxeexo inuu baarlamaanka geeyo inaanu annay dikaa dhahda baarlamaanku waa nuu badan laheka ka saxeexda oo maxaan ku dhahdaa u codeeya maanta waxay taagan yihiin toban urur siyaasi oo buuxiyey shuruudihii annaku aanu ku soo baxnay ee ururka ku noqonay faysalkaasi shuruudda ururka xisbiga ku noqday ee kulmiga ku noqday ee cirra ku noqday inaanu burino oo tobanka kale maanta isku hortaagno dulqaadka siyaasiga ah iyo aragtiyaha iyo hoggaanka aanu qaadnay iyo leadershipkayaga ayaa na farayaa wax badan oo aan masaalix annaga noogu jiray inaanu ogolaano haatan iyo dan